سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن أول أكسن دا وضي القضاء بداد وراركنا كم قليدون تان وحاكم دا دقالك قبل خاتك رايق عيا سيلا بجبر ميض دقالك أكسي سيقا يديقا نهر لا إذا مدى أمل ترقى إيطوبيا يحقق تيبيا لفنا ay dagaal farax lagaga gubtay dhaxmarayaan ayay ciidamada dawladda Itoobiya dagaalka hormar aad u ballaaran ka sameeyayaan ayagoo adeegsanaya hubka aadka u culus ee iyo dhulka ka duqeynaya goobaha ay xogaga TPLF dhufaysada waaweyn ka qoteen ayadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku fiday deegaanno hor leh ciidamada militariga Itoobiyana ay si talantaalisa u gaarayaan جهوين آت اترى بدنا ودقال كوسي باحد لو سعونا يو سيدو كلا رزل وزراحة دالك يتوبيا دكتر ابي احمد ايا ولكو آت كيسر يا اولاد قبل خاتق ريقا انو دقال كوسي سعودا اذا مدى دولاد فدرال كيتوبيا اي قاران مقانا دا مكلا عاسي مدى قبل خاتق ريقا اما قودة هامبا اي لو وريقان اي ربود يدا واوين كويا لقبل خاتق ريقا يدو رزل وزراحة يتوبيا uu sheegay mardana inaan dagaalkaasi laakiin doonayna ciidamada Itoobiya ama ciidamada dawladda federaalka la jooga waqtigii gudahaanba gobolka Tigriga ay gacanta ku dhigi lahaayeen maleeshiyaad aad u tira badan oo kasoo duulay gobolka Axmaarada ayaa gaaray magaalada Alamata oo dhawaan xogaga TPLF laga saaray. Axmaarada ayaa si weyn ugu sii qulqulaysa deegaanada laga saaray xogaga TPLF ee ka tirsan deegaanka Axmaarada iyadoo maamulka deegaanka Axmaarada maleeshiyaadkii abid ugu tirada badnaa uu sii daabulayo goobahaasi dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu aad xamaasadiisu sii kacayso. Militariga Itoobiya ayaa sheegay xuduudda deegaanka Canfarta inay kasoo tallaabeen ayna u socdaan magaalada Mekele caasimadda gobolka Tigreega iyagoo sheegay fariisimo waaweyn oo lahayn xogaga TPLF inay gudaan inay cagta mariyeen. Kale deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus u dhexeeya xogaga TPLF xoreynta shacabka Oromiya militariga dalka Itoobiya ciidamada gaarka deegaanka Oromada oo iskaabaya oo TPLF ayaa sheegtay dagaalka ka soconaya gobolka Oromada abid guulihii ugu ballaarnaa inay ka soo hoyeen dagaalyahanadooduna ay ku sii siqayaan deegaanada u ballaaran oo muddo dheer dowladda Itoobiya gacanteeda ku jira iyadoo dagaalka ka qayb qaadanayaan dhalinyaro si mutadawacnimo ah dagaalka uga qayb qaadanaya oo jimhada garab ku siinaya ayadoo sidaa la wada ogsoon yahayba qowmiyadda Oromada ay u istaagtay siday jimhada garab u siin lahayd. Militariga dalka Soomaaliya ayaa guulo aad u ballaaran ka gaaraya dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay ugu yaraan 7 magaalo oo u dhexeeya Jawaar iyo Shabeellaha dhexe in laga xoreeyay xogaga argagixisada saacadii la soo dhaafay. Militariga Soomaaliya ayaa arrimahan hore saaka duulaan aad u ballaaran oo jihooyin badan la ku qaaday xogaga argagixisada iyadoo ugu yaraan 7 magaalo ay iskaga hulaleen meydkoodan wadooyinka la wadhay. Ciidanka dawladduna ay sheegeen guryihii abid ugu cuslaa inay ka gaareen argagixisadana jabkii abid ugu cuslaa uu kasoo gaaray dagaalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha tobnaad 2022. haddaynu u gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan, dagaalka gobolka Tigreega ayaa si laba kacalay iyadoo ciidamada dawladda Itoobiya ay weli duulaan aad u ballaaran oo jihooyin badan la ay ku wadaan gobolka Tigreega. Militariga Itoobiya iyo xogaga TPLF ayuu dhexmaraya dagaal faraha lagaga gubtay oo dagaalku marba marka ka dambaysay deegaano hor la ku fidayo iyadoo ciidamada dawladda Itoobiya ayaa wali ugu dambeeyay adeegsanayaan dagaalku xawligiisina uu ka soconayo gudaha gobolka Tigreega.
Milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay fariisimo waaweyn oo ilaaliyeen xogaga Tigrayga inay burburiyeen deegaanno horleen ay horumar ka sameeyeen ayna u sii siqaya dhanka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga iyadoo sidii la wadaagsanaa milatariga Itoobiya uu guulo waaweyn ka soo yeeshay deegaanno aad u ballaaran oo koonfurta iyo bartamaha gobolka Tigrayga dagaalkuna uu ka soconayo jihooyin aad u ballaaran ciidanka dawladduna ay weli higsigoodii iyo ujeeddadoodii ay sii wadaan dagaalkan ay horumar ballaaran ka sameynayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa weli ku adkeysanaya ciidamadiisa inay awood u leeyihiin inay guud ahaanba dagaalka gobolka Tigrayga soo afjaraan. Xogaga TPLF-na guud ahaanba laga saaro magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inay ciidamadiisu ay ujeeddadu ay tahay inay eraboodyada waaweyn ee magaalada Makkada iyo magaalooyinka kale ku yaalla inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan xogaga Tigrayga ee deegaanadaasi laga xoreeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mudahadda inuu adeegsanayo awooddii ugu dambeysay asagoo saaxiibadiisa gaarka kaashanaya ciidamada dowladduna ay horumar aad u ballaaran ka gaarayaan dagaalka soconaya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli abaabulka wada dhalinyarada aadka u da'da yara ee dagaalka la soo gelinayo iyadoo ciidamada Tigrayga la arkayo ayagoo weli ku soo qulqulaya goobaha ay dagaalada xoogani ka soconayaan. Kumanaan maleeshiyaad oo ka yimid deegaanka Xamaarada ayaa soo gaaray magaalada Alamata ee dhowaan xogaga Tigrayga laga xoreeya iyadoo halkaasi ay fariisimo ka sameysanayaan. Kumanaan ka tirsan dhalinyarada deegaanka Xamaarada ee lasoo daabulaya si ay dagaalka qayb libaaxla uga qaataan ka soconaya gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Deegaanka Xamaarada ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka iyadoo deegaanada deegaanka Xamaarada iyo xuduudda kulul ee gobolka Tigrayga guud ahaanba ay dhalinyaradaasi isku ballaariyeen. Milatariga Itoobiya ayaa kasoo tallaabay dhanka canfurta ayagoo u socda magaalada Makkada waa sida ay sheegeen ciidamada difaaca qaranka halkan ay ku dhex marayaan dagaal u dhexeeya xogaga TPLF iyo milatariga dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya iskahorimaadyaad u ballaaran oo u dhexeeya dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya iyo milatariga dalka Itoobiya ayadoo xogaga OLF ay sheegeen inay horumar aad u ballaaran ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalyahanadooduna marba marka ka dambeysa deegaano horle la wareegayaan dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaanada ballaaran. Gudubareedkeena ugu dambeeya milatariga dalka Soomaaliya ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey xogaga argagixisada iyadoo deegaano aad u tiro badan oo u dhexeeya Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe guud ahaan baa lagala wareegay argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen ugu yaraan 7 degmo oo deegaanadaasi hoos yimaada ama deegaano aad u tiro badan inay ka xoreeyeen aroornimadii hore Saaka, halkaana way ka socdaan weerarro aad u xoogan oo qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab keenaya dhalinyarada mutadawaanimada u istaagay sidii guud ahaan dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa argagixisada. Tani iyo kulanti dambe waa aan. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.